muslimka waxaa loo ogol yahay inuu guursado 4 ilaa 5 dumar sida ay ila tahay haddaba uma jeedo wax macquul ah waxaa rumaysanahay fikirka ah hal nin iyo hal xaas oo kaliya waa sida guurka sharciga ah ee fadlan ii cadday arrintaasi mahadsanid haddiiba ay arrinta qusayso ragga guurka badan raggu waxay guursan karaan hal xaas ka badan islaamka waa diinta kaliya quraankana waa kitaabka kaliya adduunka dushiisa yaala oo oranaya hal xaas guurso ma jiro diin kale oo dhahaysa aanan ka ahayn quraanka kaliya waan isku barbar dhigay diimaha kale mana jirto diin dhahaysa guurso hal xaas oo kaliya kuma taalo bible-ka kuma taalo bagavita kuma taalo vida oo dhahaya hal xaas guurso oo kaliya aanan ka ahayn quraanka kaliya haddii aad akhriso kitaabka aad garanayso ramayeen aabaha shiraam imise xaas ayuu qabay imise xaas in ka badan hal 3 ayuu qabay hagaag shii krishan marka loo eego mahabaaradka imise xaas ayuu lahaa xad ma lahayn ma ahan ma garanaysaa tirada saxda ah maya 4 xaas miyuu qabay aniga waxba kalama socdo 4 ma ahan 100 ma ahan 1000 ma ahan 16,185 waa imise xaas 16,185 haddaba muslimiinta maxaa 4 u diidaya waa maxay dhibka haddiiba krishna uu guursaday 16,185 maxaa 4 inoo diidaya marka haddii aad akhriso fishna burana cutubka 24aad aayadda 1 wuxuu leeyahay abrahaman wuxuu lahaa 4 xaas haddii aad akhriso yuhuudda kutubtooda wuxuu ku leeyahay intaad doonto guurso kirishtaanka baybalkooda wuxuu ku leeyahay guurso intaad doonto haddii aad baybalka akhriso abrahaman wuxuu lahaa 3 xaas salomon imise xaas ayuu lahaa 700 xaas ayuu qabay waa arrin dib ka timid kiniisadda ayaa mamnuucday kirishtaanka waa inuu guursadaa hal ma ahan baybalka wax ka yimid qowmiyadda yuhuudda waxay qabeen hal xaas ka badan laakiin 1950yadii jiis rabay ayaa saanoy u gudbiyey in yuhuudda ay guursadaan hal xaas haddaba waa rabay ma ahan kitaabka yuhuudda markii la eego hindida kutubtooda waxaad guursan kartaa intaad doonto waa dowladda hindiya 1945kii ayay soo saartay sharci ka dhanka ah dadka hinduuga ah oo keliya midkaasi oo dhahaya hinduuga ha guursado mid qura ma ahan qoraal diimeed ma ahan babagita ma ahan ramayeen ma ahan mahabaarad ma ahan vita waa sharciga dowladda hindiya hadda aan eegno wuxuu qur-aanka ka leeyahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay suuradda al-nisaa aayadda 3 ka guursada haweenka waxay idinla fiican 2 ama 3 haddii aad cadaalad fali karinna mid qura ka guurso hadalkaasi dhahaya guurso mid qura waxaa dhahaya qur-aanka keliya diimaha kalama qabaan taasi wuxuu leeyahay ka guursada haweenka waxay idinla fiican 2 ama 3 ama 4 haddii aadan cadaalad fali karinna mid qura guurso marka haddii aad doonayso wax ka badan hal xaas qur-aanku wuxuu ku farayaa waa cadaalad haddii aadan cadaalad fali karinna mid qura guurso hadda waa maxay sababta si maskaxiyan ah waa maxay sababta islaamka uu ugu fasaxayo ragga 4 xaas dadka aan muslimiinta ahayn waxay moodaan faral waajib ku ah ragga muslimiinta inay guursan karaan hal xaas ka badan ma ahan waajib waa doorasho xor ah ma ahan waajib ma ahan qasab ma maqashay salamandar imise xaas ayuu lahaa 2 muslim mise gaal aan muslim ahayn ra'iisul wasaarihii hore magaciisa muxuu ahaa hinduu mise muslim hinduu hagaag kuwaasi waa dadka caanka ah oo keliya hagaag imise qofood oo caan ah ayaa adigu garanaysaa oo hindiya gudaheed ah oo 2 xaas ka badan guursaday haddaba aan u soo laabana mawduuceenna sida dabiiciga ah haddii aad weydiiso dhaqaatiirta waxay kuu sheegayaan ragga iyo dumarka tiro isla eg ayay ku dhashaan wiilasha iyo gabdhaha tiro isla eg ayay ku dhashaan laakiin dhakhtarka biyatriishanka dhakhtar weliba oo carruurta qaabilsan wuxuu kuu sheegi doonaa jinsiga dhiddigga ayaa ka adag kan labka ah taasi weeye sababta geerida
carruurta labka ah waxaa ka badan kuwa dhiddiga ah. sidaasi darteed carruurta da'daasi jirta jinsiga dhiddiga ah ayaa ka badan kuwa labka ah. nolosha haddii ay sii socoto dadka waxay ku dhintaan shilalka, khamre cabista, dagaalada. waxaa ku geeriyooda rag badan markii loo barbardhigo xagga dumarka ah. markaad maanta dunida eegto waxaa ku nool dunida dumar badan markaad la barbardhigto ragga. waxaa jira dalal yar oo hindiya ay ka mid tahay, taasi oo tirada ragga ay ka badan tahay tirada dumarka. ma garanaysaa sababta? waa dumarka oo la fuquuqo, waa dumarka oo la laayo. haddii aan eegno mawduuc, waa barnaamij ka baxay BBC-da oo magaciisu yahay Let Her Die. waa magaca barnaamijkaasi waxaa soo warisay wariye British oo magaceedu yahay Emily Buchanan. waxay timid Hindiya waxayna tiri sanad waliba Hindiya gudaheed in ka badan 1 milyan oo carruur ah ayaa la soo ridaa kadib kolkii la ogaaday inay dhiddig yihiin. waxay tiri in ka badan 3,000 maalin waliba. marka la isku qiyaasaana waxay noqonaysaa 1 milyan in ka badan sanadkii. waa sida laga soo xigtay isbitaalka Tamil Nadu. waxay bixisay qiyaas 10 dhiddig ah ayaa nolosha ku dhashaa. ma garanaysa imisaa la dilaa? 4. walaal ma og tahay taasi? Tamil Nadu waa gobolkaaga aad adigu jeceshahay. waa sida dawladda ay caddaysay. 10 dhiddig ah ayaa ku dhasha nolosha, 4 carruurtaasi ka mid ahna waa la dilaa.